سيدا ركتان مشاجد كان صوهن لي ان اندونين ان ضيع ترنو نبر بدن بلي هي او مدو ادو دير بلغا يابا ان لا ضيع ترين سيدا اركس انو قدا تيرن جو ان غدار كان جج بدن كو مقلو ان وحي الهي مهدي ان قيب كميدا انو اغب كم تشاس كو سوي بنا نغن حكم ميدا فوحان ابا حسا دين نقطه تايدو ادين نقطه معاي فيشتن فيشتن دليرتا aadi aad baan ugu mahadqay waxaan ugu mahadnaqayaa waxyaabada qabadkeena soo gaarsiin iyo dayactirka masajidka ku sameeyay sidii fiican ee masajidka aday tahay qodobka ugu weyn ee ha samaycada in salaadda subax oo kale dadku ma maqli jirin salaadda cashaa iyo kale insha Allah aadi aad baa runtii aan ugu farxay saakoon ku tukaday isugu aad u liitay baan ka tagay casarkii baan imey isugu shaqo waraasi ka socoto ayaan imey waan aad baan ugu farxay الله أكبر الله أكبر ترتن كاده قبل شدة يجمع عدها سومالي لان هو برنامج قيمة بدن ومال قليو بنجيجا عالميجا بريمير بانك إسلام مركزين أي فولين أي سو حرون تاريمها بلشادة أي أمة سانتر وبرنامج أي كتر تامي دونان لحية طوبان كوحود وككالا سعودة سيديد كامع دودو كميدة كامع دها سومالي لان كوحا ترتام أي أي فولين أي مشاريع أديك بلشا وحانو غدن بي كالا ساري دونان حيل ليريال أديك بلشادة سرندة بدن كوهولانا وهذا سوق جلي أرضي ذا كقيب جلي سترتن كاي كصعدة جامعة بدر وحيم كسوق جلي جوب تترتن كقرن عيو ماذا حب برنامج كترتن كعدي قبل شدة وترتم ياش سين دونا هولها قبل دونا معنى كلا ونكسل كسر هذا وريج عناد ترتن كعدي قبل شدة كفا حسن هنا ضيوف لين سو ركتين مركوبين رلسا هكذا حنكون هذا مشروعي انتانا سيد الخير الشين وحرقا عنابا يبشوه يبعينا سواء الدرين كنا لو داكتان بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وانا تيم محمد ورسامة واحا قرباه يقتاقن تيم كيجي محمد عبد الله احمد يا احمد باشي واحا نقص عنا تاعد بدر انترناشنال يوفاسيتي تيم كيجي مقعي سواهير والال waxaan aad iyo aad ugu faraxsan ahay inaan soo gurbnay wareeg galabaad waa taay halkan waxa ku jira mashruuca aad ku tartan misan wareeg galabaad mashruuca kan laa mashruuca hana sida kale qarash ku kulminayay waqtigu ku kulminayay waqtigu hana xafna san insha Allah taala waxaan filaynaa inaan mashruuca u qaban doono sida ugu saxsan soo dhawaada mashruuca aan ku tartamayna waxa weeyaan qurxi oo hagaajin bilicda hal masajid oo u diyaaray bisha barakeysan ee Ramadaan raatay waan mashruuc cusub oo aan filayno in ka qaban baan tahay inkoo rahay wuxuu doonaa inuu yahay jeeniya waxa tartamayaasha loo sheegay inay qurxiyaan way hagaajiyaan bilicda hal masajid una diyaariyaan bisha Ramadaan waxana hadda ay gudagalayaan sidii ay hawsha u qorsheyn lahaayeen waxaan u baahanahay inaanu mar labaad in ilaahay kariimule ay noqono kuwa muhiim ah hawsha si fiican u soo gutay sidii xagar laantahay markii uu hornay waxaan u mid ka gelinaa waxaan haysanaa hal masajid weyn qurxinayna oo nidaaminayna waxaan u baahanahay seen qurxinayna inay suudino goobaha inay suudino muxuu ahaa in keegno waxaan u baahanahay kale inay suudino saddex inay suudino iyo wax naga xirmayaan oo maxay criteria-dan ku kala xulanayna inay abaabulino maadaama in hay kooxda xil walaa maanta waxaan u diinayna meel ay bulshadu ay ku kulanto ilaahay lagu caabudo wax ka qeyn galayna ma jiraan waxaan u baahanahay inay abaabulino bal bixay ay ku soo dhawayna nit waxa kula tamaanta ka qabloona gumreyn hadaan aanu ku horeeyo waxaanu loo diray wax weyn in masajidka Ilaahay beedka Ilaahay aanu ruuxdiisa aanu bilicdiis wax ka bedelno in gumreyn masajidka aanu doorano wax ka mid ah inaan masajidka kooban uu noqdo mid kooban masajidka kooban ha masajidka inaan isku daynay inay baahiyaha ka jira aanu xal dhaqda heli karno aanu dabool karno xididada imaamada kala de inaan heli karno labaradooda imaamada aan la xirino inaan toos goobaha u tagno masajidadii oo masajidadii deen toos u tagno masajidada kala duwan soo eegno xaaladaha ka jira soo eegno kii aan ku qarcanan aan hawsha u qabanno walaahi sanad mushaqteen aan soo baarno masajidada masajidana waa mashruuc aan asliye walaahi mashruuc ugu fiican aan kan ugu soo daayay waxa xiradeen masajidka ugu habboon سحوي الحمد لله شنو وانا سمعنا ودنا حنا كدا قاقدون امكم غوبهين ديتونا استراتيجي كلو وحنا ودا قرناي وحنا غا ديمنو كليا اني فلينتي
أنا تو سوى كل آد وحنا سوى شيء زين إن وقت كين آد ومكس كرينا آد نمحو هاي إنه أي آد سوى كم تيم عنيت بتكين في عنا هذا إن شاء الله تعالى يمكن وحنا ذي كلي تونا وحب تاعنا قرناي يستدعي إنه هاي وفلنا فلانقيني يدود دير كتيب ترتمياش وحي سلاقاتين سيدا يهوش وقليان وحانا يبلابين إني بابور تودا فولان حتى كوح دا كسعو تجامعة دا بادر أيا الرادين أيا مساجد كايب بلعدي سا هقاتشين لهايين إسلام مركاسين أو الديارين لهايين بشر رمضان وحانا بادي قوبا يقوش راسيد سيدا يوهلي لهايين مساجد كي كوها بونا ترتمياشا كسعودة جامعات داب بادر ايه حد هلاي مساجد كي اي هوشا كقبال لهاي قبل ابلين بادن يحب بادن اونا اروروني او قدامينتي وحانو حلاي مساجد كي اي انو قرحين لهاين ان انقو او كحولاني اساسين بتيمر كان سمياني ونو مدين يهي دايع بادن او كم موغدو حدين نقوطو حق دوشيس ادو دايع عانتي حدين نقوطو دوش او باهن ان لسبرايو حكتاس او دمهستيران ايانو مخو اي هدي كودي غلي دونا امكن وحنا بلاابي دونا هاوشي انغو اه تيم كهير ولال اي كسوده جامعه بدر انترناشونال يونيفرسيتي سيدا درغتان مشاجد كان سو هنلي ان اندونين ان ضيع ترنو نبر بدن بولي هي او مدو ادو دير با لا يابا ان لا ضيع ترين نبر داسو ان لا يابا ان بيو سميين اما ادارغتان سيدا اركسن قدا تيرن جوغو ان غيدال كان جج بدن كو مقلو ee waxaan sameyn doonaa insha Allah imi keenaanu dayac tirno oo shaqadaas sida ugu fiican u qabana insha Allah haatan tartamayaashu waxay bilaabeen inay gudagalaan hawshoodii aan alxamdulillaah ilaahay baa mahad u sugnatay waxaanu maanta qabanay shaqo aad u qurux badan oo kamid ah barnaamijka taaso ah qurxinta aan bahagaajinta masjid ee bisha Ramadaan insha Allah lagu tikan doono in waxaanu qabanay facebook kuwaad shaqada oo facebook kubad shaqada way socotaa sida kamarada kooda arkaysan ma message-kan ayaan buuxin oo hagaajinta kubad inaanu sibirayno marka labaad aan rutiina qaybaha u burbursan yahay in waxaan ugu la socod doontaan qaybteedii maanta aanba barnaamijka maanta shaqadaan qabanay inay ka koobnayd laba shaqo inoo dhamaan soo dhameystirnay wixii message-ku u baahnaa iyo sidoo kale dhamaan qurxinta message-ka bari toolana insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa qaybaha kala duwan ama fiisiska kala duwan aan ugu talagalay ee waxa Ilaahay mahadi ah in qayb kamid ah aanu agabka mujeeska soo yibinay aan dignay hakimada fuhana abaysa ee muxuu ahaay fiishtan iyo kuwa kale oo xareen insha Allah in waxaanu galabta soo muxuu ahaay soo afmeernay qayb barnaamijka qaybtiisi ugu dambeysay oo ahaa hawl qabad laba isho qaabtay oo ahaa in mujeesku qurxino ee waxa garbaheega taagan qaar kamid ah إمام كمساجد كعبد الرحمن يا محمد حسن وكم إذا جدي حافظة إيه وحن إن شاء الله كسره وينتو ناكل مدة ده مهنقة إيه وحقبت كي يسبدر كي أي كأركان إن شاء الله يسدوها إيمان تسدو هاي أولا إلهي بامحلا نوصف تقولي أنا هل كان سكون ما عندك لبتا مرك الله بعد وحن ما عندنا قياتين تيم كان ليرتا إيه كسر هذا جامعة بدر عالمية aadi aad baan ugu mahadnaqay waxaan ugu mahadnaqay waxyaabada qabadkeen soo gaarsiin iyo dayactirka masajid ku sameeyay sa fiican ee masajidka aday tahay daahiyadii aday tahay sijaayadii aday tahay qodobka ugu weyn ee ha samaycada in salaadda subax oo kale dadku miimaq jirin salaadda cashaayo kale markaas si fiican bay ay nagu sameeyay samaycadii aadi aad bay mahadsiin aadi aadna tiwaan ugu mahadnaqay in oo noqonay message kale ku taageeray umada muslimiinta qodob muhiim ugu jiray diinteena suubane halku ka taagan yahay marka aad iyo aad baan ugu maqnay marka saddexaadna waxaan u mahadnaqaya banki Brickmark ee caalamiga haye in muhiim hawshan iyo mashruucan maal galiyay asagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxaan ugu mahadnaqayaa in qodob ka weyn ee muhiimka iyo diimaal gelinta khayriga uu sameeyay dhinacaaga bidix waa taagan ee mid kamid ah gudida xaafada oo la yiraahdo Maxamed Xasan oo ahna in badan saajidkan ku tukanay insha Allah aad iyo aad ba runtii aan u farxay markii casirka halkan aan imid exact say u dhacday run sheegay casirka markaan aniga guriga xasaako aan ku tukanay isugu aad u leeytay baan ka tagay casirki baan imid isugu shaqo waraasi ka socoto ayaan imid waan aad baan ugu farxay waana runtii waa dhalinyar badan oo jaamacadda Bedel ka socota ayaa runtii shaqada qabatay fulfud way habbixiyeen Premier Bank laakiin fulinta dhalinyarada runtii si wanaagsan fulisay
وأنا كودايا شنوي مدنتي. هذا أنا يرد مركيري هين حوجنا وهايا مسكحنا وهايا. بركاو هاوي وحم بوبا هين مالكرين وفرفرعوين حوج بيلي هين بركا أدبان سيرا بانكا ويب ماهد علينيا. أنا أقول دو هاوان صاد مكادية تركاو هاي صار. هي نكون إن شاء الله وحين دونا بإذن الله الكريم. وحنو كقبلنا ميت كم ميت أمس جدة سومال لأن كيا لقارها أن مع النهارون كو حيوان كقبلنا هو ونحكم ذا كو إنه هم سالت كسود تطلع سنة لما أنتي نم وعي تطلع عنو كبيني سوى كلا لما نستان بران وذا مرنا لابا إن السماء عدي سوى فديين وأن محو هاي أد حافظ دبان يمغل ترين صلاة الصبح عشاي سيا خرب كريم كقصود دعوتين ما أنت وامد أن واضح كدين صدق waxa kale aanu ka qabanay inaanu soo iibinay marfikoonkii sameecada oo aan muxuu ahaayay san lagu eedaamo laakiin sayn aanu shaqeynay oo ha mid marna isku taag marna xumaada kaana wax badan baan ka bedelay oo aanu ka qabanay sidoo kale dhamaan aasaasiyadka u baahnaa masjidku waanu dhameystirnay hadeen noqoto sajaayido hadeen noqoto muxuu ahaay kaliyaal aatir oo to iskoobayaal dhamaantood waxa qabtay baahiyaha hal iyo laba kusoo kuwici qaar badan oo kale ayaa jiray oo isna aanu qabanay in shaqadeedii waxaan u qabanay sidii ugu wanaagsanayd waxaanu kale oo aanu qabanay inaanu u qabanay bisha Ramadaan awgeed in gabadh amba inaan u shaqeysan majeeska oo nadiifisa oo dhameystirta si ay nadaafadii majeeska iyo tirka aanu sameeyna iyo qurxinti aamid u sii waartaaytay bin Ilaahay kariim mawla waxaan rajaynaynaa inaan gudi u dhisnay gudidaasina ay balan qaaday inay kor joogtiin doonto sidoo kale akoonadii akoonana aanu sameeynay akoonadan insha Allah igaan la soo dhameystiray kulli dhamaan agabkeen masajka wiibina wixii lagu dayactiray dhamaan gacmihii iyo farsamayaqaanadii waxaan ku hayaa rasiidkoodii gacanta waxaan filayaa hawsheena aanu qabanay sidii loogu talagalay ama ay ugu wanaagsanayd inaanu qabanay dhamaan baahiyaadka masajka ka jirtay oo daboolnay haday noqoto qurxinta bilicdiisa guud oo diyaarnay rabadaanta haday noqoto gogoshii lagu kala xidhay haday noqoto dhamaan alaabaadka iyo baahiyaadka ugu baahna tacab dheer iyo dadaal dheer kadib waxaan soo dhameeyay shaqadan soo qabanay oo noo diray bankiga weyn ee Premier Bank oo ku maatsan shaqadan intan leeg inuu u qabto bulshadiisa oo ku celiyo bulshadiisa waxa hadda madasho uu ka dhacay tartanka soo galay madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxa sidoo kale iyaguna hadda soo galay xubnaha guddiga garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana inu kala barano xubnaha hagaaya barnaamijka adeega bulshada Xamse Cumar ku joog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland Xamse waa samafale ka shaqeynayay adeega bulshada muddo ka badan 12 sano waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka gaar ahaan kuuliyada cilmiga adeega bulshada waa qoraaga buuga dhacday iyo dhugasho laga qoray xaaladaha bulshada Sahra Cabdiraxmaan Axmed Kaahin Sahra K waadeega bulsho oo ka shaqeysa samafalka iyo caawinta dadka tabaaleysan in ka badan muddo 12 sano waadeega bulsho oo halabuurtay ololayaal badan oo lagu taageeray dad baahan sida waqtiyadii abaaraha duufaanada bilaha Ramadaan iyo waxyaabaha la midka waa qoonyahanad ka hawlgasha hay'adaha caalamiga Sheikh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimada Soomaaliland oo wax ka dhiga masaajidada Hargeysa waa tababare iyo qoonyahan bixiya tababaro la xiriira Islaamka iyo dhaqaalaha waa qoraaga buugga boqol mashruuc iyo mashruuc oo ka hadlaya saameynta iyo hirgelinta fikrada ganacsi oo midha dhala Fuad Cumar Yare waa samafale iyo fanaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano waa aasaasaha iyo hoggaamiyaha ururka samafalka ee Fuad Foundation oo ka hawlgala dalka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto markan waxaynu si wada jir ah soo dhaweynaynaa kooxda jaamacadda Badar oo magacoodu yahay Hiil Walaal kooxda Hiil Walaal soo dhawaada kooxdan shaqo kale oo ka mid ah shaqooyinkii arrimaha bulshada iyo adeega bulshada ayaa loo diray shaqadoodu waxay ahaayeen inay hagaajiyaan oo bilciyaan mid ka mid ah guryaha Ilaahay masaajid ay u diyaariyaan bisha Ramadaan oo aan rajaynayay in maalmaha Ramadaan qiimaha badan lagu tukanayo marka ugu horreysa waxaad haystaan 2 daqiiqo maxaa qabateen halkee marteen maxaa caqabadihii ka horyimi
محاسة يدين قبصامي هدي أنا كسر دوادو كل موضوع ما قاعد وهيل ولا لو حن كسر ترتمنا كعادة بدر إنترناشنال إنفستي موضوع أنا كوك ترتمنا ما كيس كان كوك ترتمنا وها بلعدة وحكة بدل المساجد ونضيار بشبركة سنة رمضان كل هادين دير كده بيجوا بدن ونمرني يو كل المساجد دي يو قار بدن لو سيدياري بشرمضان وحن وضم بيت أنا وحن مرنا فر دجمو دجمة أحمد دجمة محمود هيبي مع الهارون يو صدق كلا دجمة محمد موجي وحن وضم بيت وقنا عن المساجد هي أنو سمين لهين أمان كدياري لهين مساجد كحيابان كدورنا حكم دينو مساجد كلها أجاز سيس كودو وينو تشبنا صدق كل المساجد ك وحكلو أنو سمينين أنو كو أنو هالكاك بدلني أنو dayactir soo sameeyay sidoo kale waxaan sameeyay rinji kor ila kala oo xagan dhamaan qaybihii soo dhameystirana si guud waxyaabahan u qabadnay waa 13 qodob laakiin si kooban waxaan soo koobayaa 6 qodob baan ku soo koobay agabka ugu horeen waxa ugu muhiimsana sameecada oo gabi ahaanba fadhiday oo codkiisa ayaan la maqlay waliba salaada subax oo kale la maqlay maadaama dadku kala hurdaan sameecadaha soo kale waan ka bedelay microphone-kan wada maxaa la raahdaa muadinka oo nu soo ibinay kan ah inuu raacayo oo ku tukan sujuuda maca sidoo kale dahyada lagu kala xirayay tumarka yar gabi sharamadaan sidoo kale sijaayadihii muadinka sidoo kale dacsadihii aanu sameeynay udugii qalabkii uduga lagu dhameystiray agabkii nadaafada dhameystiray noqoto baaldiyadeedii noqoto masaxadihii sidoo kale waxyaabaha aanu ka kuurgalay waxa kamida inaan ku beernay dhir laba geed inaan ku beernay wajahadiisa maasha Allah wajahad qurux badan balaaran buu lahaa laba geed oo geed hareed inaan ku beernay sidoo kale waxyaabaha aanu isleenahay waa qabatay waxa kamida inaanu sameeynay gudi masaajidka dayacaynta leeg waxa uu geey gudida xaafada hooseysa waxaan sameeynay inaan gudida xaafada horta u kuurgalno ma heli kartaan gudii hore oo jirtaa masaajidka cid waxa uu qaban jirtay ugu dambeyn waxaan soo helnay islaan masaajidka adu aakhir maxaa la yiraahdaa ku xidnaa jirtay dadka xaafada isugu keenkeen jirtay gabadha iyo qaar kale oo ka bida gudida waan qabanay sidoo kale wacyigelin baan sameeynay oral iyo verbal wacyigelin aan waraaqo ku gudbinay iyo wacyigelin aan gudaha u gudbinay sidoo kale waxaan u qabanay gabadh shaqaalaha bisha Ramadaan iyada laftirkeeda dhaqaale ahaan hooseysay deyntaasina kaabis u noqoto bisha Ramadaanna kala hagaajisa dad rag iyo dumarka iyo ka qayb qaadashana ka laftirkeeda waan ka qayb qaadanay walaalkii maxamed waa rinjiyeeyay ka qayb kamida iyo aniga nadaafadii qaabil sana intaas ka sii koobay waxaan maqlay agabkii uduga waxaan maleynayaa fooxii soo celiseen ina soo xilisan baheen abdul masitiin waxaynu u geli doonaa weydiinihii masaajid bay ka shaqeeyeen runtii haday soo baxaan iyo hadiyana soo baxin ba ajarka weyn ilaahay subxaana wa taala agtiisa ku leeyihiin iyaga iyo tiimamkii kale adeegyada bulshada qiimaha badan fuliyay labadaba kol hadduu masaajid ha sheekhan ku bilaabaya sheekh xamse waa sidaa uu sheegayo daanaga masaajidada dhex joogna marka aniga idin weydiin doono laba su'aalood su'aasha koobaad aanan ka dhaxarkayn hadaan anigu hilmaamin muuqaalka waqti inteen leeg bay ku qaadatay masaajkeen raadisaan oo kii idin ku dhawaaban baad bisanka u qabatay mise meelo badan baa u marteen su'aasha labaad masaajida badan oo kaloo dayacan baa jira maxaad kaga xulateen kan kumaydaan dhex sheegin iyadana muuqaalka hawlihii aad qabateen waa sheegteen marka anigu labada su'aalood baan weydiin lahaa kuwa kale waa hoos baan iskaga dhigaya insha Allah ku soo dhawaada oo reen baa ilaahay waxa mudda shacabdi dhammaan guddida ardayda jaamacada kala duwan ka socda waan salaamayaa intan su'aasha ku horeeya kii ugu dhawaabaad ka bilowdeen maya halkan maan ka dhaqaaqnay muxuu ahay gulis waxaan raadinay ugu yaraan afar degmo waaweyn eenu u guda amba u kuurgalay si aan u raadin lahayn masaajid u haboon wax badan raadin badan aanu raadinay ugu dambeyntii masjidkaas aan ku qanacnay sababtu waa maxay hadda su'aashu waa maxaa kaga dhex marayteen bigri tiriyada kow jaasiska markaan aragnay waxaan aragnay uu dilaacsan jaasi dhammaan korkood ma dilaacsan laakiin sidii maari jooga uga baxnay markaan taa aragnay waxaan xaqiiqsanay laba inuu rajo u baahan yahay saddex xugta waxaan ka qaadanay muadinka oo aan wareysanay maxaa idin ku daran waxaan ugu yiri sameecadahaad arkaysaan in dhammaantood ma gaadhaan salaada ma toosiyaan muxuu ahay jamaca salaada subax haday noqoto cashaay haday noqoto aad bin ugu naaqusiin waxaan ugu daray waxa sameecada aad iyo naga bedeshaan waxa laga yaabaa majaajiska jamac badan ay ku tukadaan taas waa qodob labaad saddex waxaan ku dooranay muxuu ahay uu noo sheegay inay muxuu ahay proofkan yara lagu nadiifiyaa fish tiradii muxuu ahay aan italic ay waayeen ay aan u soo yibino taasina ay labad telefoonka ay dadku wax ku gaarsiinayaan ku eedaam lahaayeen inaan muxuu ahay uu hooseeyo marna ka xumaanay in waxaan kaloon ku sii dooranay masaajidkaasi inaanu lahayn guddi isku xidhan muxuu ahay muadinku ku xidhay bulshadeena waa waxaan ognay bulshadeenu marka inay iyagu kuwa masaajida laakiin halkaas ay noqotay naaqus
marka waxaan aragnay baahiyo badan oo kaga duwan yahay dhammaan masaajidada kale oo aan ku kala haysin iyir baan ku yara darayaa ee kullisan hore u sheegay masaajidada badankooda Ramadaan tii loo sii barakiyay kuwa masaajidkan wuxuu ka mid ah masaajidada aan wali Ramadaan tii loo sii diyaarinay waxa ku yaala macalin Haaruun iyo Hargeysa okay activity-yadii maanta doonaay la soo bandhigay mashruucyada wax wax hayaayeen aad iyo dhacmoogti een halagu kala doonaada hal abuurka iyo qaabka dhalinyarada loo diro kala qorxiyeen laakiin fulinta in masaajid dhalinyar dhaqaaqdo aan tujaar ahayn aan gudida xaafad ahayn aan cid dhistay ahayn intay dhaqaaqdo waliba inaanay ku jirto hawsha ay fuliyaan idinka sayidin lahayd arrinkaas markuu qeyriina iyo bulshada u tagtay masuudiinaya waxaan suudiinayaa masaajidka waa qorxiseen masaajidaduna xaafadaha waxay u yihiin meesha dadka masaakiinta laga caawiyo qofka xitaa la xashkibad soo maaha shanshiinis maxaa leedahdaa waxay u yihiin isku xidhka xaafadda xagga laga caawiyo rabadaanta dad badan laga caawiyo waxyaabahaas oo dhan intayn lagubas leedin masaajidka de makrofoonkiisa waxaasoo dadoo ku tukanaya ay dayactiri kari waayeen bulshada wax intay lagu kusoo kordhin karaayo hawsha idinkoo arday aad qabateen maxay ummadda ka bedeli kartaa aayatinkii baan raadinay haddaan su-aasha dambe ku horeeyo kaley banaasaan hore sheegay ba gabadh baa jirta xaafadda dhexmari jirtay in badan oo isku day jirtay inay isku xidho isku xidhkoodu weysay laakiin hawshay qabanayaan dee gabadhaas ay in badan isku day jirtay inay baraarujiso gabadhaasi waa gabadhaan ka ku dhignay inay noqoto maxaa la dhahdaa dee xaafadda qofka wacyigelin samaynaya iyo sidoo kale guddida oo naga ballan qaaday iyagoo isku xidhan inay xataa labada nin ee mu-adinka ay siin doonaan bisha rabadaan macaa ciidooda ay dhammaystiri doonaan iyo sidoo kale akoonka talasomta inay iyagu intaa naga dulqaadeen aan ku soo dhawaaday waxaad tidhaahdeen barnaamij cusub baa laydin diro ma ay ku cusub bulshada inay loo adeego haa caqabad baa nagala kulantay caqabada nagala kulantay sheekhiintu waxay ogolaayeen oo keliya inaan xog ka qaadno laakiinse kamarad way diidanaay waxaan la duubayo mitaaskaasa ka sheekeynayaa mu-adinku wuxuu noo ballan qaaday inaanu kilib ka qaban karin ilaa waxqabadka iyo waxa baahiyahiisa dhammaystiran 13 qodob markaan u taxnay waa arkay inuu dhammaystirnay uu noo arkay dad muxuu ahaa ee bulshadooda u adeegay 6 subaxnimo soo garaacnay 2 cishaba si fiican ugu adeegnay waxay u furtay muxuu ahaa albaabka caqabad waad ina lagu aamina ahayd orta aad u arkay laakiinse waxaan aaminaad ka dhignay annaga kilib ha noo duubin annaga kaayga hore duuban kabacdi waan howlgalnay kabacdi waxay ahay ituso oo itaabsi kabacdi saasana lagu aamina saasa majaaskana lagu furay waxaa jira guddida laba qaybood baan kaga dhignay rag iyo dumar guddi raga iyo guri dumara dhalinyaradii xaafadda waqtigaa may joogin waan weyneyo qudhooda aan ka dhigi lahayn bismillahi raxmaan raxiim jasaakallah guryihii guriga ugu qurax badan adduunka ayaa soo qurxisan ilaahay idinkana ha idin qurxiyo in kolley qofku marku meel tegiyo qof kastaaba soo labistaa isagoo qurux badan ayuu tagnaa ma aroosyada ama xafladaha ka meesha ugu quruxda badan fiican in loosii labisto horta waa masaajidka ilaahay in siduu ahaa iyo masa ka dhigtana ilaahay khayrkeeda aan siiyo mahad gaara waxaan u mahadnaqayaa premier bark waa arrintan fuliyey iyo kuwa kale axsaanka sameeyeba walaalkan alxamdulila inuu maxaydii hogaaminaya intaba waa mahadsantihiin in kolley baahiyo badan baa jira masaajidka kusoo aragteen mu-adinka iyo macalimiinta jooga masaajidka gooniyaga ma wareysteen duruuftooda ah inay wasaaradda awqaaftu ay ka warhayso ama dad kaleba iyo duruufooda siday yihiin kolley reere leeyihiin haa waan is wareysanay xog badan baan kala qaadanay iminka laba mu-adinba masaajidku leeyahay labadaas si fiican baan isku wareysanay hal caqabad bay noo soo gudbiyeen caqabaddu waxa ahayd in muxuu ahaaye wasaarad aana isku xunayn wasaaraddu muxuu ahaaye ay uga doonaan muxuu ahaye budget ah in rabadaanta ay afar ku tukiyaan muxuu ahaye taraawiixda kabacdi waxaan isku daynay waaxdaan u tagnay muxuu ahaye masaajidada waan u sheegnay barnaamijka inaan wadno dir ilaahay inaan masaajidka muxuu ahaye ugu dambeyntii waxay noo gudbiyeen wasiirka wasiirka nooma suurta gelin inuu baahido dhammaystiro laakiinse muxuu ahaaye waxaan u sameyno kaba si wanaagsanaaba akoonaan usoo furnay guddiduna akoonka telesoonta ay bandhaqaantii si u fashyaala usoo furi doonto halkaasi muxuu ahaaye initial icam muxuu ahaye majaasisku helo uu ku waaro sidoo kale guddida xaafaduna waxay ballan qaaday inay dhammaan ay gacanta isku qabsan doonaan masaajidka ku agdayaan awgood waana muxuu ahaye majaasis mar kastaba buuxsada bulshaduna muxuu ahaye kaaisa insha allah mahadsantihiin walaal oo ka socotay jaamacadda Boqor Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank waxa uu kuu fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bankigu leeyahay adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank haddii aad ku leedahay akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba
si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa waladkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka bedelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaar la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa Wall Remit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhexelaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasta oo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.